warmurtiyeed kan magacaabista oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uxdin Jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku yidhi markaan arkay qodobka 22aad faqradiisa koobaad ee xeerka xisbiga uu cida lana tashaday gudida fulinta ee xisbigaasi sidoo kalena aan arkay baahida loo qabo buuxinta jagada isla markaana aan ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa waxaan maanta ay taariikhdu tahay 18ka bisha 7aad ee sanadda 2022 aan u magacaabay in mudane xildhibaan Maxamed Khadar Daahir inuu noqdo ku-xigeenka xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee cida gudoomiyaha ayaa warmurtiyeedkiisaasi ku yidhi sidaas awgeed waxaan faraya dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee cida inay u fududeeyaan howlahaasi shaqo ee loo igmaday si hufnaanana ay la shaqeeyaan waxaana magacaabista ku-xigeenka xogiyaha guud ee xisbigaasi ee maanta gudoomiyuhu sameeyey ku soo beegmaysaa kadib markii maalintii shalay ay guddida fulinta ee xisbigaasi ay xilkii ka qaadeen ku-xigeenkii hore xogiyaha guud ee xisbigaasi xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isagu ka mid ahaa garabkii xildhibaanada ee ka soo baxay xisbigaasi oo maalintii shalay midow siyaasadeed la sameeyey xisbiga talada dalka haya ee kulmiye si ay ugu guuleystaan hanashada shirgudoonka golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Abdilahi, Fantastic, Aerial TV, Hargeysa.